بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيارته ودا نغالا سعوتا يكسو دوادا داوضا يالور اركاه بين نما جانالكا انفع ميليا وهبين نما سبت عيسو قليسو تاريخ دو سديد يتبانكا بيش اللباد لبادا كن ايو لبيا لباتانكا قد بلا داوضا يالها دو الله ادما وركينا نادكم مغلي دونتا نوحا كمد نغان دونا وراركي ودن بيه حيصد يدقال لدو حوغن كالوسا وقوي يدالك ايتوبيا gamiyaha TPLF depression gabra michael ayaa soo saaray lix qodob oo uu ku sheegay inay yihiin shuruudo ay ku xidhayaan wada hadal ay la galaan dawladda federaalka Ethiopia shuruudahaasi iyo waxa ay yihiin warkeena ayaa faahfaahinta kaga bogan doontaan geetaajo reedha oo isaguna aafayanka TPLF ayaa sheegay inta ka kamida dhulka qaar ka midka gobolka Tigre aysan ka tanaasulaynin isaga oo ka hadlayay dhulka ay ku muransan yihiin axmaarada iyo Tigreya jabhada xoreynta oromiya ee oola ayaa sheegtay in gacanta ay ku hayaan wadooyinka waaweyn ee gobollo ka mid ah gobolkaasi oromada oo ay ku kala sheegeen gobollada guji waleega iyo waliba kuwa kale faahfaahinayay inuu ka bixin doonaa haduu allah idmo dhinaca kale bangiga adduunka ayaa waxa uu sheegay inuu ka jawaabayo baahida xoogan iyo abaaraha daran ee ku habsaday deegaanka soomaalida waxaana bangiga adduunku uu ku yaboohay lacag gaadhaysa 6.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah iyada oo 38 milyan la sii daayay iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa xaaladda abaaraha ayaana ka sii dareysa meel lagu magacaabo Baargaal oo u dhow magaalada Hargeele ee caasimadda gobolka Afdheer dad haddana la soo xiriiray ayaa waxay sheegeen in laba qof ay u dhinteen gaajo iyo haraad faahfaahin ayaynu dhamaan qodobadaasi iyo waliba kuwa kale uga bixin doonaa haduu Alla idmo dhinaca Soomaaliyana waxaa ka taagan yahay khilaaf aad u xoogan iyo waliba jahawareer warer kursiga xildhibaannimo ee uu tartamayo Fahd Yasiin Haaji Daahir oo xalay ilaa iyo maanta warar kala duwan laga soo saaray marna la sheegayo in la hakiyay marna hakinta lagu heshiin la yahay ciidamada horle ayaana laga dajiyay magaalada Baladweyne qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaalad ku maqli doontaan warkeena ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno hadii ugu horeyn baa daawadayaal aynu ku bilowno xisadda waqooyiga dalka Ethiopia ayaa wali sii kacsan iyadoo dagaaladu ay ka jiraan gobollada canfarta Tigreega iyo axmaarada intaba afayanka TPLF geetaajo reedha ayaa waxa uu sheegay in marna aysan ka tanaasulaynin taa ka kamid ah gobolka Tigre waxa uuna sheegay in dhulka ka midka Tigreega ay inay muran gasho marka horeba ay khalad tahay isla markaasina gobol walba iyo cid walba la yaqaano dhulkooda wuxuu sheegay geetaajo reedha in ay ku dhimanayaan ilaa iyo shaqsiga u dambeeya inta uu nafta waayo dhulka ka midka Tigreega marnana aysan aqbalaynin sinana aysan ku aqbalaynin dhulkooda in meel kale la raaciyo deegaano dhowr oo gobollo ah ayaa waxaa isku haysta axmaarada iyo Tigreega dhulkaasi ayaana muranka ugu badan ama arrinta ugu adag ee Abiye Axmed uu xalkeeda gaadhi la'yahay ah waxaana isku haysta axmaarada oo aqoomiyad awood badan ku leh Ethiopia xilligan iyo Tigreega oo ayaga looba maara waayay oo dagaal kula jiray dawladda haddana la sheegayo in uu jiro wada hadal hoose oo u dhexeeya dawladda iyo TPLF gobolka canfarta dagaaladii ayaa wali ka sii socda wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in dagaalo qaraar ay bartamaha gobolka canfarta ku dhexmarayaan Tigreega iyo ciidamada ka soo jeeda qoomiyadda canfarta canfarta ayaa sheegtay in awooddeedii oo dhan ay dagaalka isku geysay isla markaasina ay ka hortageen xoogaga Tigreega dagaaladuna ay ka socdaan ilaa iyo 5 goobood waxaana maamulka canfarta wararka isdaba jooga ah ee ay soo saarayaan midkii ugu dambeeyay ay ku sheegeen in ciidamadoodu ay si weyn u caabiyeen xoogaga Tigreega ee duulaanka ku soo qaaday gobolkaasi jidka weyn ee ka imada dhinaca dalka Jabuutina ay awoodda saareen sidii aysan u soo gaari lahayn ciidamada Tigreega ee soo duuleeya dhinaca kale hoggaamiyaha TPLF Depression Gabra Michael ayaa waxa uu sheegay in shuruudo dhowr ay ku xidhayaan wada hadallada la doonayo in ay dhexmaraan iyaga iyo dawladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale wada tashiga qaran ee dalka Ethiopia laga qabanayo hoggaamiyaha Tigray Depression Gabra Michael ayaa sheegay in lix shuruudood ay ku xidhayaan wada hadallada ay la galayaan dawladda federaalka ee uu hoggaaminayo Abiy Axmed arrimaha uu sheegay Depression inay gargoortan aysan ka galeynin waxaa ka mid ah Number 1 in xuduuda Tigreega lagu celiyo sidii ay markii hore ahayd colaadda ka hor isla markaasina dhamaan ba dhulkii ka tirsanaa gobolka Tigreega sidiisi uu ahaado Number 2 in ciidamada Tigreega aan hubka laga dhigeynin oo ay sidooda ahaanayaan
lambar 3 ciidamada dalka Eritrea in laga saaro guud ahaanba gobolka Tigray lambar 4 in shacabka Tigrayga iskood ay iyagu isku maamulaan oo talada gacantooda lagu celiyo lambar 5 in magdhow la siiyo shacabka gobolka Tigray dhibaatooyinkii loo geystay 16kii bilood ee la soo dhaafay in magdhow rasmi ah oo waliba hormaris ah laga siiyo lambar 6 in sharciga la horkeeno kuwii dembiyada ka geystay gobolka Tigray. Qodobadaasi iyo waliba kuwa kale ayuu sheegay dhafrasyon Gabra Michael in shuruud ay uga dhigayaan wada hadal dhex mara iyaga iyo dowladda federaalka. Qodobada ugu adag ee hadda halkan ku jira 6 qodob ka midka waxaa koow ka ah qodobkan uu leeyahay kuwii ka dambeeyay wixii ka dhacay gobolka Tigray in cadaaladda la horkeeno, taasi oo noqonaysa in Nabi Axmed uu koow ka noqonayo maadaama uu asagu uu amarka lahaa dowladdana asagu uu hoggaaminayo dagaalkana waliba uu galay. Dad ayaana u arka in wada hadallada natiijadooda ay sii fogeyn karto qodobadaada adagay TPLF mar walba ay la imanayso. Jabhada xoreynta Oromia ee Ola ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso deegaano badan oo ka mid ah gobolka Oromada. Jabhada Ola waxa ay sheegtay inay gacanta ay ku hayaan wadooyinka waaweyn ee galbeedka Guji, iyaga oo sheegay inay howlgallo ballaaran ay ka fuliyeen aaggaasi oo ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Oromia. Baryihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada Ola ay xidheen waddada isku xidha Kenya iyo Ethiopia iyo kuwa kale oo u kala gooshay gudaha deegaanka Oromia. Sawirro ay jabhada Ola ay baahiyeen oo bogooda ay ku baahiyeen ayaa muujinaya ciidamada Ola oo ku sugan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Oromada, waxaana sidoo kale ay muujinayaan in jabhada Ola ay ku sugan tahay xadka ay wadaagaan Oromada iyo oo xadka Oromada gobolka Oromadu la wadaago dalka Kenya, isla markaasina baabuurta halkaasi u kala goosta ayagu ay canshuurta ka qaadaan oo wadada ay jagboontiyo u yaalaan. Waxaa jabhadu waa waray soo saartay ay ku sheegtay in ilaa iyo 4 gobol oo ka mid ah Oromada ay iyagu gacanta ku hayaan, isla markaasina oo maamulkoodu ka arrimiyo. Deegaanka Sidaama oo ka mid ah dalka Ethiopia ayaa lacag deeq ah waxay soo gaarsiiyeen deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Siidaama iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku wareejiyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lacag ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka Soomaalida abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo gaadhaysa 20 milyan oo bir, waxaana lacagtaasi ka gudoomay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka ka hortaga khataraha iyo masiibooyinka Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin iyo madaxa xisbiga Barwaaqo Axmed Shaale. Waxa ay sheegeen in lacagtaasi ay ugu soo gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu ay sida weyn u waxyeelaysay. Dhinaca kale, Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in uu ka jawaabayo abaarta xooggan ee ka jirta deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in ay ku bixinayaan lacag gaadhaysa 64.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah, amaba waxay noqonaysaa haddii si kale aan u dhahno 64.3 milyan oo ah dollarka Mareykanka. 38 milyan oo ka mid ah lacagtaasi ayaa la soo daayay oo ay sheegeen in loo fasaxay maamulka deegaanka Soomaalida in ay qaadaan, isla markaasina ay uga hortagaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaanka Soomaalida. Abaaraha ka jira deegaanka ayaa halkoodii ka sii soconaya, xaaladduna waa ay ka sii daraysaa marba marka ka dambaysa. Tuulo lagu magacaabo Bargaal oo ka tirsan magaalada Hargeele oo hoos tagta degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ayaa dad nala soo xiriiro halkaasi ku sugan, waxay noo sheegeen in baahi aad u daran ay ka jirto. Waxay noo sheegeen in sidii abaaruhu ay u bilowdeen meel lausan wax ka soo gaadhin ilaa iyo intaasi oo bilood, iyada oo maamulka degmada gobolka iyo kilalka midna ay noo sheegeen in waxba aysan ka helin, xaaladooduna khatar ay ku sugan tahay. Intaasi waxay ku sii dareen in 2 qof oo nin dhalinyaro ilaa 40 jir ah iyo oday waayeel ay gaajo iyo harraad u dhinteen tuuladaasi ayna sii aasan yihiin 15 beri. Waraysi aynu la yeelanay ayaan mar dhow soo dayn doonaa hadduu Allah idmo. Deegaanada ka midka ah Somali State oo dhan ayaa abaaruhu ay ku habsadeen iyo dhulka Soomaalida oo dhanba, xaaladduna waa ay sii adkaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel waxaynu ku codsanaynaa inay ka jawaabaan dhibaatada xooggan ee ku habsatay dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee walaalaheena ee ku sugan deegaanka Soomaalida.
dhinaca kale ee soomaaliya haddii aynu eedno jahawareer aad u xooggan ayaa ka taagan kursiga uu u tartamaya fahad yaasiin xaaji daahir iyada oo habeennimadii xalay toosiq dhexa markay ahayd guddiga doorashooyinka soomaaliya ay soo saareen war ay ku sheegayaan in gebi ahaanba la hakiyey qabashada doorashada ee kursigaasi tirsigiisu uu yahay 86 kadib markii 10 daqiiqo ay ka soo wareegtay ayaa la sheegay in laga saaray bartii guddiga doorashooyinka ay lahaayeen oo ay ku lahayeen facebook oo ayagu ay soo geliyeen kadib daqiiqado yar kadib ayaa haddana guddiga doorashooyinku war ay soo saareen waxay ku sheegeen in la jabsaday bartii guddiga doorashooyinka ama akoonkii guddiga doorashooyinka ee warka ay ku baahin jireen iyada oo ay wararkaynu helayno ee hoose ay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay isu khilaafeen arrintaasi ku aadan in la hakiyo qabashada doorashadiisa kursiga uu fahad yaasiin u tartamaya ee tirsigiisu uu yahay 86 qaar ka mid a guddiga doorashooyinka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeda in kursigaasi la dib dhigo doorashadiisa halka kuwo kalena ay doonayaan inay la dib dhigo oo ay ku dhawaaqeen wararka qaar ayaa sheegaya in fahad yaasiin isagu uu ka shaqeeyey in qoraalkaasi laga saaro barta ay guddiga doorashooyinku soo geliyeen ee baraha bulshada ay ku leeyihiin maadaama oo uu yahay nin aad u saameyn badan dhinaca kale guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka hirshabeelle ayaa ku gacan saydhay go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga hoob 86 ee loo xiray fahad yaasiin xaaji daahir taasi oo la filayo in ay dhacdo axadda inagu soo aadan oo beri dambe hadduu alla idmo guddiga doorashooyinka hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuura islamarkaasina aysan jirin cabasho ka soo gaadhay kursiga hoob 86 kadib markii guddiga maamulka doorashada hirshabeelle iyo dhammaanba wakiilada guddiyada heerka federaal iyo xallinta khilaafaadka ay arkeen warqadda lagu baahiyey baraha bulshada oo faraysay inay ay hakiyaan kursiga hoob 86 oo aan wadan wax faahfaahin ah iyo sababo lagu hakin karo kursi qabashadiisa la shaaciyey ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka hirshabeelle asaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaanba habraacyadii doorashada dalka waxa ay idiin xaqiijinayaan in guddigu uusan soo gaarin wax cabasho ah oo ka timid kursiga ku xusan kor ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka hirshabeelle kursiga ayaa waxaa baarlamaankii 10-aad ku fadhiyey faarax sheekh cabdulqaadir waxaana warqaddani ay ku soo aadaysaa iyadoo guddiga horay u soo saaray warqad lagu joojiyey islaa kursigaasi oo haatani la sheegay inuu kula tartamayo fahad yaasiin xaaji daahir inkastoo aysan jirin cid kale oo la og yahay oo kursigaasi u tartamaysa guddiga ayaa waxa ay tibaaxeen inay laga been abuurtay sixidda ama saxiixa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban kaasi oo saxiixiisa lagu arkay warqadda la faafiyey si kastaba jahawareer ayaa ka taagan xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo 4 qoraal oo kursigaasi ku aadan ayaa soo baxday dadka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu khilaaf uu kala dhexeeyo fahad yaasiin uu doonayo in tallaabo laga qaado kursigaasi magaalada beledweyne oo kursigan doorashadiisu ay ka dhacayso axadda inagu soo aadan hadduu alla idmo ayaa waxaa gaadhay ciidamo horleh kuwaasi oo la sheegay in ay iyaguna ka shaqaynayaan sidii fahad yaasiin kursigaasi loogu qaban lahaa wararka naga soo gaadhaya magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay gaadhay diyaarad siday ciidamo badan oo la sheegay inay ilaalo u yihiin fahad yaasiin ciidamadani ayaa markii hore ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee aadan cadde waxayna hor u dhac u yihiin safarka la taliyaha amniga qaranka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kursiga uu rabo fahad yaasiin ee hoob 86 uu haddana ku fadhiyo faarax sheekh cabdulqaadir ayaa waxaa doorashadiisu ay qabsoomi doontaa 20-ka bishan oo ku beegan axadda aynagu soo aadan wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in goor hore oo maanta ahayd beledweyne la geeyey ergadii fahad yaasiin kuwaasi oo la dejiyey goob amnigeeda aad loo adkeeyey taasi oo ku taala agagaarka xerada amisom ee deegaanka lagu magacaabo ceel jaalle sida uu qorshuhu yahay fahad yaasiin ayaan u gudbi doonin gudaha magaalada waxaana la filayaa inay halkaasi uu gaadho maalinta axadda ah iyada oo doorasho u egta uu ku qaadanaya kursigaasi lagu qaban doono gudaha xerada amisom kursiga fahad ayaa waxaa ka taagan cabasho xooggan iyada oo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hakiyey qabashada doorashada kursigaasi inkasta oo uu ku gacan saydhay go'aankaasi guddiga doorashooyinka hirshabeelle warkeennina intaasi ayuu ku egyahay waxaynoo ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.